waxa magaalada muqdisho ee caasimada dalka si rasmi ah uga furmay shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka isla markaana uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee maxamed xuseen roble waxaana shirkan golaha wadatashiga qaranka inta uu socdo looga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin arrimaha doorashooyinka gaar ahaana dhammaystirka iyo sidoo kale daadejinta jadwalka kama dambaysta ah ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya kulankan ayaa inta uu socdo waxaa guddoomin doona ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee maxamed xuseen roble oo ay weliba wehelinayaan madaxda dowlad goboleedyada puntland siciid cabdulaahi dani galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe hirshabelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagreen iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish madaxda ayaa inta uu shirka socdo waxa ay isku dhaafsan doonaan aragti wadaag ku saabsan sida loo dhammaystiri karo jadwalka doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ka gudubka caqabadaha xilligan taagan xal u helidda muranada ka soo laabtay arrimaha doorashada daadejinta jadwalka kama dambaysta ah ee looga gudbayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya sidoo kale madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan arrimaha amniga oo muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka dalka wadashaqaynta ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada muqdisho kaas oo diiradda lagu saarayo amniga iyo dardargelinta doorashooyinka daahfurnaanta iyo jaangooynta xilliga lasoo gabagabaynayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee maxamed xuseen roble gunaanadka shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed lagu caddaynayo heshiisyada kama dambaysta ah ee kulamadii inta ay socdeen lagu gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda dalka cumar guxurbeynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.